khudbadeenna maalinkan jimcaha waxaan rabaa inaynu ku soo qaadanno hal tusaale ama hal masal oo uu lahaa saxaabi weyn ama hogaamiye weyn oo soo maray caalamka islaamka. Hogaamiyaha ama saxaabigaas waxaa magaciisa loodhan jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxa weeyaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan waa ninkii, waa amiirkii lixaad ama madaxweynihii lixaad ee soo maray caalamka islaamka. Afartii khulafaa raashidiin ee Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali iyo Xasan ibnu Cali, shantaa marka laga yimaado kii lixaad buu ahaa. Dhinaca kale marka laga eego wuxuu ahaa mu'assiskii ama aasaasihii saddexdii dowladood ama saddexdii khaliife waaweynaa ee caalamka islaamka u kala dambeeyey, khilaafadii Umawiyiinta iyo khilaafadii Cabbaasiyiinta iyo khilaafadii Cusmaaniyiinta. Wuxuu ahaa marka aasaasihii aasaasay khilaafadii Umawiyiinta. Wuxuu ahaa saxaabi Rasuulka Ilaahay la kulmay. Wuxuu ka mid ahaa Kutaabul Waxyi ama dadkii qori jiray Qur-aanka qori jiray buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa madaxdii xilli horeba loo magacaabay dhulkii laysku oran jiray Shaam laysku oran jiray ee markaa ku yaalay dhinaca galbeed ee dowladdii Islaamka ee magaalada Dimashq la yidhahdo caasimadda u ahayd ayaa looga dhigay waali, looga dhigay ama bada saabi waxa imika la yidhaahdo, ilaa uu markii dambe noqday amiirkii muslimiinta. Saxaabigaa weyn, maqaayidkaa weyn, waxaa jira hal tusaale oo uu leeyahay. Waxaa lagu daraa horta intaynaan tusaalayaashiisa gelin, marka la tirinayo dadkii carbeed intii muslimka muslimnimada soo gaadhay iyo intii horeba, waxaa jiray dad loo yaqaanay duhaatul carab ama dadkii carab ugu maskaxda badnaa ama ugu hogaaminta fiicnaa. Dadkaasaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan lagu ayay dadka taariikhda qoraa ku tiriyaan. Waxaa jirta marka tusaale la yidhaah Shacratu Mucaawiya loo odhan jiray xilligii hore, imikana dadka tarbawiyiinta ama muwarikiinta qaarkood ay yidhaahdaan xilligan dambe ee luuqaduhu is yar bedeleen diblomaasiyada Mucaawiya ayay yidhaahdaan ama diblomaasiyadii Mucaawiya. Shacratu Mucaawiya waxay ahayd Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxaa la weydiiyey gobolkan la yidhaahdo Shaam afartan sannadood sideed u xukuntay baa la yidhi, oo aanay wax khilaaf iyo wax dhibaato ka dhicin iyadoo xilligaa ay mashaakil badani jireen, hadday noqoto caalamka islaamka dhexdiisa iyo hadday noqoto dowladihii kale caalam ee gaalada haya islaamka ay sayeenba, iyadoo dhibaato badani jirtay iyo duruufo badani afartankaas sannadood ay ku soo mareen, haddana Shaam mar qura khilaaf kama dhicina sideed u xukuntay. Mucaawiya markaa hadal cajiiba buu yidhi, aad iyo aad u xikmad badan, xaqiiqatanna meelo badan loogu dhaqmi karo. Mucaawiya waxa uu yidhi, meesha ay igaga filan tahay ushaydu seef uma qaato, halka ay igaga filan tahay usha aan gacanta ku sitaa seef uma qaato, halka uu igaga filan yahay carabkayguna ul uma qaato. Yani halkaan ku xallin kara ul ama dhangada aan gacanta ku sida halkan ku xallin karo wax ka weynoo seefa uma qaato, halka aan ku xallin kara carabkaygana ee aan uliga baahnayna uluma qaato. Wuu sii wadayo hadalkan tusaalaa noqday buu yidhi, wuxuu yidhi haddii annaga iyo reer Shaam ayna dhex iman lahayd hal tin, tinta waa taqaanaana dee aad bay u taal darantahay, aad bay u jilicsan tahay, hadday hal tinna dhex timaado buu nan hal tin isku qabsanno weligeed may guyin buu yidhi. Oo sidee baan arrintaas u dhicin baa waaba tino haddaad isku qabsataan markaba way ku aasaaye, hadday iyagu jiidaan ay adkeeyaan waan dabciyaa buu yidhi si aanay u goyin, hadday iyagu dabciyaanna si aanay dhulka ugu dhicin waan jiidaa buu yidhi. Xikmad bay deetara noqotay, kaanuu idaa maddowha arkaytuha waidaa arkawha maddatuha, hadalkaa cajiibkaa buu yidhi. Marka iyagu dhinacooda ka jiidaan ee aan isidhaahdo wallaahi maanta way go'aasaa dee waan sii daayaa buu yidhi anigu anaa dabciya buu yidhi si aanay u goyin, marka iyagu dabciyaanna si aanay haddaan aniguna dabciya ilaa way dhacasaayo oo saasi ku lumasaaye anaa jiido adkeeya buu yidhi. Waa xikmad weyn, waa hogaamin dhaba, waa qaacido nolosha halka ugu sarreysa halka ugu hooseysaba lagu dabaqi karo, waa qaacido qoysaska lagu dabaqi kariyo guryaha, oo mas-uulka guriga ee aabbihii hadduu arkay inay xaaskii hooyadii wax adkaysay isagu uu dabcin karo.
marka iyadu wax dabcu soo arkay gurigiinu dabcayna waa adkayn karo waa qaacido mujtamaca aad ku dhex jirto iyo meesha aad maamulayso aad ku dhaqi karto marka aad aragto inay isi soo taagtay kugu soo adkaatay meeshii aad maamulaysay iyo shaqaalahaagi inay soo adkeeyeen adigu aad dabcin karto tanaasuli karto adigoo maamula ama mulkiila aad dabcin karto marka iyagu aad aragtay inay shaqadii dabciyeen oo ay waxa weeyaan ay u dhowdahay inay faraha ka baxdana aad adkayn karto si ay meeshii aanay u kala daadanin waa qaacido aad kula dhaqmi karto asxaabta iyo dadka nolosha caadiga ah ee saaxiibtinimadu ay idinka dhexayso oo aan loo baahnayn sida maanta aadka u badan nolosha mujaamalada iyo nooca nifaaq ah ee loo wada dhaqmo ee qofka markuu kuu yimaadana loo qoslayo loo si yacni farxad loo muujinayo markuu kaa tagana lacaay iyo buqnaha la goynaya aanay sax ku ahayn caliyu bin abi aalib baa waxa uu yidhi oo isaguna ku jiray saxaabigaa weyn ama axad khulafaa alarbaca ayaa waxa uu yidhi marka aad cid nacayso halkaa aynu hadda taagnayn baan ayaynu doonayna inaan usoo qaadano tusaalahaay markaad cid nacayso inta aad nacayso qadarkeeda leegaysi oo qofka aad nacayso xadka ha ka wada saarin waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inay qofka xaaladiisu isbedesho oo aad jeclaatee markaad markaa dhaliilayso ama aad nacayso qadarkeeda leegaysi ilaan qofkii aad waxa weeyaan kulliyanba ka saartay wanaagoo dhan u diiday hadhow tole haddii afkaaga haddana lagu maqla adigoo ammaanaya waxay kugu tahay nooc nifaaqnimo iyo waxaan wanaagsanayn markaad markaa cid nacaysood cid dhaliilasood cid xumaan ku sheegayso inta ay xumaanta iyo dhaliishaasu leegtahay un leekaysi weeye waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inuu agtaada qof wanaagsan ka noqdo dadka u sheegtay inuu qof wanaagsan yahay markaad cid jeclaanayso eed cid wanaag ku sheegaysana ha ku xadgudbin oo ha ka soo qaadin qof aan waxa weeyaan ceeb oo dhan saliimka ha ka soo qaadini isagana inta wanaaga ah aad ku taqaano uu sheeg waxa laga yaabaa maalin kale inaad xumaantiisa dee ay kuu muuqato iyadana markaa ku xadgudbin buu cali bin abi aalib leeyahay waxayna barasaa shacratu mucaawiya ama diblomaasiyatu mucaawiya waxayna baraysaa arrimaha in intay leeg yihiin la dhigo arrinta inta ay leeg tahay inaan laga bunbuunin inaan laga badinin waxa uu yidhi war meesha seeftayda meesha ushaydu igaga baahantay seef uma qaato seeftu waxay hubkii markaa ugu weynaaye la isticmaalayay xilligiisa ee halka maanta dee waxa weeyaan rasaasta iyo badaaficdu ku jirta xilligaa ku jirtay halka markaa u baahan buu yidhi inaan seef iyo seef ku kala diro uma qaadanayo buu yidhi hub iyo uma qaadanayo halkan dhul ku kala dirayo seef uma qaadanayo halka aan carab qura ku kala diraya xataa uliiga baahnayna kuma kala dira kuma uma qaadanayo ul u qaadan maayo waxayna baraysaa tarbiyada fiican ee hoggaanka islaamiga ahaa ama hoggaanka weyne amiirka muslimiinta ahaa ee khaliiful saadis ama khaliifkii lixaad ahaa waxayna baraysaa walaalayaal dhammaanteen dadka mas-uuliyiinta cid walba mas-uuliyaddiisa inay xajmiga ay leedahay arrimaha la dhigo shareecaduna waaba sidaa shareecadu waxa weeyaan markaad wax difaacayso waxaa loo baahan yahay intay leegtay inaad ku difaacdo in ka badan looma baahno ninka tuugga ah ee gurigaaga ku soo istaaga gidaarka war waa kuma markaa tiraa hadduu kaa cararayo looma baahno inaad dee xabad ku dhufato od laabta xabad kaga dhufato hadduu markaad soo dhaqaaqdo kaa cararayana dee looma baahno isagana inaad waxa weeyaan inaad toori markaad soo gaadho aad ku dhufato waa marka waa xigmad waxayna waa arrin ina baraysa in mashaakilaadku kow ay soo noqnoqonayaan oo mashaakilaadku dunida intay jirto marba way soo noqonayaan waxaynu markaa ka baranaynaa halkan in arrinta la dhigo intay leeg tahay oo aan la adeegsan intii loo baahnaa in ka badan waxayna barasaa tanaasulka iyo isu tanaasulku inuu sharafta ka mid yahay waxayna tusasaa qof sharaf lahunbaa adduunyada tanaasuli karaa cid waliba ma tanaasuli karto
آيات القرآن كا أما آيات القرآن كا هي كتير آخر كسورة الفصلت مركي الله سووا ذي اللي سووا ذي ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم القرآن كم خواتمتي سواء هل كاي قوة خلاصة وحال لغو سوروري وما يلقاها إلا الذين صبروا إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حد عظيم يعني أرنتا ما سمين كرو عد قارو ما أرنتا سمين كرتا إلهي سبحانه وتعالى لي يعني ضدك حمانتا كقول لك ما إناد وناك أدوكو إناد وناك سميس إلا وناك هو تناسل عد حمانك كقول لك ما إناد وناك سميس هو تناسل تناسل كعد ولا ما سمين كرتو عد إهل الشرفة وكرامة لا يوم ما سمين كرتا ولذلك با معاوية رضي الله عنه وحاوي نبرا يايو شيغيا إن تدكيسي رعيتها يا شعب كيسي يا تدكيو حكومي سببت أي ودقنيد نولشودو أي خلاف وصويف بحواي أي هيد مركا يقو حد كيانو يسوو كتها رسولي كري شرف بوكا قاضي عد ما أنت كو عيبين الصا إلا أنت قيامو كدع يو الأخرين دوناي عد كو قيمين صورة دون تبلي لها معاوية وحكم بدها إنه تناسل كري لسوه اللي مايو إسكت عدد كإسلام كاي وامسن الصحابي هاي عدد كقالة وح قرية عدد كإسلام كاي هو جان كصومر وح كقرية وح كدران عدد كهو جامين توضاي وحويان إجابة هيدا توصلت بكدران معاوية بن أبي سفيان وح قطب ذلك الشيء كان نقطعهم كانوا صاقع ذنبه بكم بدها وح إذا وحها نين مركز تأخيل في وادة قيمة تناسل كرة قادن شري تذكيه مسؤول قواها وح وكم متيسرين تاس إن ما أنت كتب تلقو قرية سياسات كشرعها يكو كلاه جامين تلقو قرية به إن لقو طرق وعدي ساسوني كشرتو والفضل ما شهده الأعداء iskada dadka muslimiinta ay saxaabiga u qadarinayee dadka aan dadka naceeb waxa la yiraahdaa fadligu waa waxa uu qofka ku naceeb ku qiro ilaa ku jecel markii hore wanaag buu ku qirayee waxa fadli la yiraahdaa baa la yiri qofka culkatiin waxa uu ku sheeg wanaaga uu ku sheegay inaad leedahay kaasa fadli la yiraahdaa yiraahdeen inay maanta dadka gaalada ah ee aan islaamka jecelayni inay muawiya bin abi sufyan hoggaamintiisi inay qirayaan buu ku mutaystay عن بالمناسبة وصوق هذا هنا ما أنت مشاكلات كتيرة وين وجنها تتبذل وجه الحل والعقد يبقى كتيرة مشاكل حلين تهرما يان لقد دليل وتتكو هدي يان لقوصين وحويان ترفيدي سهية مشاكل كتيرة ولا حلين كروا يان لورني تصاي الله مال مهنا تصور نقلقوني سي أرين تها هلا وضو ودين عيب بدن هلا قط تصور وعدة وحويان صناع القرار كاي وحكجوا عنا ها أوجادان آخرتو ده إياه دون كوا ده بشرفتو ده واحد كتيران إنه واحد إنه تناسل كرام عدة تناسل شانه إنه ومدة ونا جيدا يا خير كذا إنه قاضن طنطو وقطن بينتي وحن رنتي وش يقنا ضدك مسؤولين تا عد كستوم مسؤولة سدا ومعاوية بن أبو سفيان شيء عد كستو الله وحي الله يو وحانو مطنين أمام الله إنه مسؤولية قاضي طنو إن أنا يسعونين، وحويان هبل بسلام ري هبل بام ري مسؤولية ده عدو باهن هل كاستاج هذا دشوا أمام الله يرد تسوى كوت الله قف كستو مسؤول ووت الله قف كستو كلمة دي سيسلو وحبات كتش وتشين كرسايو قادم وعينا مسؤولية تسوى إنه كدر يسلو مسؤولية النهار تالله إلا دينتو قف كمسلم كاد دي يقيسو مقاصد الشريعة يكمدها دي جيسة يشرفتيسة يحوليهيسة يعقليهيسة انتو مقاصد الشريعة دو سواد اكتبو كمدها آيارين وقفزكار انتو حبض الله اسكار دفتا ارين سهلان معها تبك إلا قارسيو ارين تاسي اي اوغادان بمهيمة الدنيا دا انو الهي الرغاء ايا كفضود انو قف مسلم دنتو ودي جيسة وحوايان سيد بيار لوطا ديو قفك مسلم كان شريعة دو ميلا قارون بيدي لكرتا iskada ay ki qisaasta ee qofka kala amdiga u dilay ayaa waxa la yiraahdaa la doorasiye ehelkiisi warmiya dilasan badiya ka qaadanaysan bisa waa saamaxaysan saddexda khiyaarkii uu qaatana waa loo ogol yahay iyadoo la ilaalinayo ka hor u dhintay kan dambe in noloshiisu badbaadi karto waajib ay tahay in la dilo ayaa hadana waxa loo ogol yahay in la saamixi karo waan hadda diya laga qaadanin walaalayaal بارك الله فيكم.
nin walba mas-uuliyaddiisu in bay leeg tahay. intay mas-uuliyaddaadu leeg tahay un baan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay intay mas-uuliyaddaadu leeg tahay. qof ba inbuu hadalkiisu gaadhsiisan yahay, qof walba intuu hadalkiisu gaadhsiisan yahay ha la yidhaahdo. dhibaatada maanta taagan ha laysku dayo dadka akhyaarta, dadka helulxalliga, dadka wax odhan karaya, dadka meel gaadhsiin karaya, arrintaasu inaanay sii soconin ha laysku dayo. aada iyo aada iyo aad ayaynu u rajaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa inaga soo afjaro. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.